ismiah amaan aiim aalaamu alaykum araxmatuahi wabarakatu idalkinba meelkasoo duniada dacleeda a joogtaan mar kale iyo arnaamijyadiadkala socotenrotv waa barnaamij kooban runtii aan ugu magac darnay falcelinta ximadibaanada shegaanta hargeysa waxaa jira xildhibaan iyo qof uusan xilka dhibin mara kuwa aan ka hadlayna maantawaa kuwa usan xilka dhibin ee aad mudid runtii inay utumo iyo xasarado kasoo qufayaan magaalada hargeysa

qabiil kasto iyo degel kasta iyo deegaan kasta buwaag laga qoray iyo dcumenty ayaanu haynaa dabcan waxaa jira arrimaha qaar waxaynu u samaynaynay inaynu dhowrno oo maalintu ilaah yihahda aynu dib u soo saarno laakiin waxaad moodaa in gacmaha na la soo jiidayo oo ay dadka qaarnagu kasbayaan taarikhda runta ah ee qabaa-ilada gobolada waqooyi degan inanu maalin dhow aynu si fiican oo sida daba riyaad loofeede oo hufan aan uga hadli doonno waxaan rabaa marka inaan ka falceliyo laba qof oo anigu aan u arko inay yihiin dad aanun xil dhibin oo ka soo ciyaya magaalada hargeysa waxaan ku bilaabi doonaa nin lagu magacaabo axmed gurunje oo si catow iyo yoyotan iyo si aad u jilacsan isaga dhigayey inuu wax wanaagsan qabanayo lakiin runtii eh, hadallo deelkaaf ah oo mararka qaar duxul duurxul u muuqda oo aad u hooseeya oo weliba dee garaadka qofka markuu hadlayo ama uu meesha kale uu joogo aad ugu hooseeya runtii waxa uu e, ku nuxnuxsaday isagoo ku catoobaya in reer awdal ay e, u jeel qabaan in xilal ama masab la siiyo sida kaalibka ana waxaan mar walba ka dignaa in la maran habaabiyo aragtida iyo hadafka iyo ujeeddada ummada gadabursi waxa uu yahay ummadda gadabursi ee gobolada woqooyi degan gobolka woqooyi galbeed degmadiisa gabiley ilaa iyo xadka jabuuti yaalla runtii ma ahan dad cabanaya ama wax tabanaya ee waa dad wixii wanaaggii ayaga ay qabteen horumarkii ay ummadda kale u hibaynayeen dadnimadii iyo jaarnimadii iyo wanaaggii walaalnimada ay intaa soo wadeen iyaga sun iyo waabay ku noqotay marka dad baa jira ka dhex faa'iidaysta marxaladaha kala guurka ka marka lagu jiro in ay adeegsadaan xaalado marin habaabin ah ummadda gadbursi cid ay ka cabanaysa amaa u cabansoamaa wa ka tabanayso ma jirto lainsan horeu sheegaywanaaggii ayaga ay cugen ay weleyeen ayaasun ku noqday lakin maanta suntaasi hadu aala yidad waa lakala hufi doona inkaasimarkawaauka hadlay dhowr arimood midmidbaansudulg wuu yidi wuuusoo qaatay beela ka mid ai oort ادوار با احترام بانو هيا لكن خوفوال با هذا الكيسة اي مال مركة وحا او كيه هاي ايا لدول استاقا وحا او يولانا قو دان ساقنا هاي بيالاها عمران يا ايوب يو طول جعلة يا عرب واي غتين سوغا مركة يعني هذا الكيسة سيكاد لغايا بيالاها او سوغا تي مادام اي غتين محاير هير او دال ايقونا وحا او طبانا يا هذا الكاسي مركة qofkii de waxgarad ah ama dadka taariikdooda iyo isirka bulshada meesha taalla iyo unkamida siday isu unkameen ama isbahaysiga siduu u samaysmay iyo ninka garanaya hadalka wuu fahmaya waxaa marka halkaa ka soo baxaysa ninkaasi aragtida u ama hadalka daboobta dibnihiisa ka yimid waxaa la qaba dad badan oo siyaasiyiin sheegta oo jeeganta ama hego ka tirsan oo aaminsan إن الدتك بيلها أو شيء جنبية أو شيء يوم ده لبعض مليون أوير دجن إن يسكو يسود دكمان دت بدن بعرف تدا لكن ودت عن تاريخ دنا غونين حالة دمشق كت تنا أنا لوجين لكن حصلت يو أطن كنال وعن لبته مرنا ولا دين أركينا كوا أكفر يوح اللي <سؤال> بعند الشيك <سؤال> تأو هجنايا مرنا يرزك أورن بيلها سمرك <سؤال> وسوق <سؤال> هذي saan horu shegaya inu ixtiraan baan u hayaa lakiin waa jilibiya sa ka mid a waxa uu marka kala saafay iagu isagoo raba inuuna baro reerkaisakil ya wuxuu yahay wuxuu soo kala saafay habrihii iyo reerahaasi wuu yihi habar abal iyo habar garxajis iyo habar jeclo ayaa wixiio dhan aatay mara halkaasara inaan dul istaago run ahaantii qofka gadabursiga ah wau aaminsan yahay in uu isaaq iyo gadabursi ay dhig yihiin weliba tira ahaan uu gadabursi badan yahay fac ahaanna uu gadabursi ka fac ween yahay mid mid baan isu dultaagi doonaa maalintaay ku habboon tahay sababta uu gadabursi isaaq oga badan yahay sababta uu gadabursi isaaq uga fac ween yahay mid mid baan isu dultaagi doonaa dad badan oo weliba dayar ah oo dhalinyaro ah oo ku kacaamay nidaamkan heegana arintaasi ma ogo maadaama intaasi lagu qulaaminayay been laga soo lallabay mamsuninkaasi markaa halkaasuu la maray ummadda markaa hadalkaasi lagu leeyahay labaa la gudboon ummadda gadgursi ee heega ama jeegaanta la shaqaysta ama la jooga ama golayaasha la fadhiya waxaa ku habboon in ay ka falceliyaan daboubta noocaasa sababtoo ah waa laysiqaanaa ninka aad taqaano marka ama afxuma ku aqow ama inuu qof wanaagsan yahay adaad ku taqaano hadalka ka soo baxa ee adiga kugu socda waxaa habboon inaad isku gudubtid oo intii bulshadaada hadalkaa loo lalin lahaa ninka xildhibaanka sheeganaya hargaysa fadhiyo inuu isku gudbo hadalkaasi oo isaga uu noqdo muraayadda laga dhex arko dadkiisa waxay yihiin nasiib daro dadka hargeysa fadhiya waxa ay isdhaafiyaan ama ay yani mar walba yani waddada u banneeyaan xumaanta tolkood iyo dadkooga iyo kuwa ay metelayaan loo soo lalinaya ayo mar walba ayagoo daawanaya yay isdhaafiyaan halkii ahad ina isku gudbaanoo iyagu noqdaan ilaa wuxuu sheegtay inuu xildhibaan yahay inuu goboladaa iyo ummaddaa matalo markaa laba iyo soddon beelood oo gadabursi a markaa inta lasoo koobo xaafada yaryar lasoo ag dhigo ninkaasi marka xildhibaan yu u yaawayegyidbaadama ragga meesa joogaan o ixtiraamaya way seegtay inay jawaab ka bixiyaan hadallada noocaas waay hadday maalin horeba ka jawaab bixin lahaayeen oy mar hore ka hortegi lahaayeen oy mar hore <muchos> dadkan waain tusi lahaayeen maanta yani xayraan walba intuu meel soo istaago tolkii ama dadkooga afka kuma qalwaaxiyeen lakiin iyagaa ugu wacan iyagaa greenligtka siiyey in dadkooga wixi doona laga sameeyo waayo moorayla fadhiyaan maadam moorada la fadhiyaan agtoodana ay joogaan hadalka meeshay ka lalinayaanna ay joogaan inay goor hore a waa ahayd ay xaajadaasi wax ka abtaan maaanku so nodoadalkaasimara qof walba oo maqlay oo soomaaliyeed ama ummadda gadbursi wuxuu la noqda wax lala yaabo aniga marka su-aal ban is weydiinayaa dadka woqooyiga ku nool oo dhan waagi hore waxay ahayeen dad afmal ah oo hadallada ay ku hadlaan murtigeysan oo yani waxa loo yaqaano birmageydada afka luuqada afka somaaliga birmageydu leeyahy dad birmageydada luuqada ay ku hadlayaan dhowra oo waxyaabaha ay taminayaan hufa ayay ahaan jireen marka <imit> aniga waxyaabaan la yaabana waxay tahay dadka maanta gobollada woqooyi ku nool ee weliba sheegta siyaasiyiinta aama xildhibaanada iyo oo qofba qofka kale marku hadlayo aad isleedahay war qofkamunan dunidaan ku noolayn muunan lahayn ani wax uu xeeriyo maynan jirin inuu dadkan jaarnimo iyo dalisnimo wa u xerinayn waa maxay baansleeyay mise haddana waxaais leeyahay ama anuu isku qanciyaa nin umalaha dadkiiba sidaan noqday oo waxa weeyaan

ninkaasi waxa uu laliyey ama uu dadka u sheegayey in ay musow asagoo ku muusanaabayo ninka muuse bixiliyada hogaamiyaha jeegaanta ama qolada goonigoosadka reer awdal reelahaasi waa sidaa intaasoo wasiir oo wasiirro yaroo uu ka sheekeynaa cayntaynah dee wasiirrada reer awdal naga sii yuuska ha joojiyaan waaaf aewaa gaf ale reer awdal dad wax la siiyo ama dad cabanaya ama dad marti ah ma aha sideedana wax la isa siiyo adduunyadan ma jirto reer awdal waa ummaddaasaan sheegay labada milyan iyo ka badan ee fulom ilaa bulaxaar ilaa iyo wajaale ilaa iyo loogay caddadeggan cid wax siin ay oga baahan yihiin ma jirto laakiin reer awdal dad ay aamineyn oo odayaal iyo siyaasiyiin sheegta ayaa khiyaamay kiyaamadoodii weyaan maanta marka waxa warmaha maanta reer awdal ka likaysan ee ninkii doona intuu soo istaago u iska faradaacayo ama hadal meelmara leeyahay waxa ugu wacan waa uwa sodonka san darkagu jira dadka reer awdal xalmarinbaan siinayaa hadalada noocaasoo kalea wlasiyaerntamarinwaalo isticmaalaruux martia qofka martidaa ee gurigaaga martida e, mdegankaga aywar martidii biyma la siiyey baad cunta ma, ma -u, -u, Aya, abu, Hadana, la siiyey martidii -ha. gogolmo loo dhigay baala yidhahdaa laakiin qofka intaas oo dhul a degan oo intaas oo milyan ah wax ha la siiyo waa ceeb waxay ku tahay mar kale kuwa xildhibaanada sheeganaya ama nimanka de horgallada ahede dabageliska ahe siyaasiyiinta sheegta ee dadka maalinta dadkooga ay nugul yihiinna ku tunta maalinta ay dadkooga madaxa kor u qaadaanna seefaha barafkaa u soo qaata ayaa ceeb ku tahay haddana waxaan is leeyahay haddaed caab wax ka tareysan nimankaasi oo in damiir un leeyihiin maalin unbay artami lahaayeen oo maalinuba wax noqon lahaayeen lakiin ninba ninka uu ka deninb inta uu ka sii weydsanaa garasho iyo caqli uu kasii hooseeyey dadnimo iyo damiirxumo ugu liitay inba meeshaa fadhiya mid walba wuxuu sugayaa dufankaa yalow qaato lakiin magaaxumada iyo dhagxumada iyo isircayga iyo degalcayga intaba shaqadooda maaha aad un yegtaasuba u noolyihiin marka ninkaasi <muchasí> hadalladiisa waxaan rabaa dhallinyarada gadabursi meelay joogaanba inay u istaagaan oo ay runtiihadii kuwii la islahaa waxbay dalku dad ugu jiraan aysan ka hadlin inaad ka fal celisaan waxaa jira boqolaal iyo kumanaan kale oo magalooyinka waweyn hargeys iyo orame iyo syla iyoluay iyo garbadadan iyo xariirad iyo qulinjeed iyo oon iyo baki iyo dil iyo wajaale iyo meel waba iaa iyo gudaamewabajatydoladegaan ku nool ka hadli karaa jira ma garanaya dadkaasin waxa af ka qabtay waayo marka isilkaaga ama dadnimadaada la dulo waa wax ku saamayn kugu yeelanaya hanaan ufakarkaaga marka hanaan ufakarkaaga qofka qaldaya ama qalindaaraya waajib baa kaa saaray inaad ka falceliso taasi intaasana lya waxaanu imanaya nin kale oo isaguna hadlay oo anigu ma aqaan lakin waxaan u aqaanaa dhor goolbaaarkay isagooadlayo nau aqaanaa xildhibaan gocasho xilhibaan goasho waa nin gocasho badan waa nin calool olol la nool waa nin utumaha iyo xasaradda soo faka mar waliba wuxuu ka hadlaa waxyaaba aan loo joogin iyo waa ninkii hadda ugu dambeyey lahaa reer awdolow kun oo qof baa tihiin dagaalka diyaar baanunahay soo qaada garaadjaamacbuu faraha la galay ugaaskiibuu faraha la galay ninaaaab kamdoodninkan xildhibaan gocasho kolei ninka yaqaano magaciisa waayo dadka de mansabka leh qiimaha leh e sharafta leh reerku doona haka dhashee magaciise waa magac dhadhamaya oo aad qaban karto lakin <laughs> qof isaga donba de gebigiisiba xumba ah oo u hadlaya sidii dibjirintii demagaiise maskax laguma qaban karayo ninkaasi waxa uu yiri tiradiinu wa ku halkasa raba mar ina waka ado adduunyada horta waxaa jira waxaa la yidhi benfakati run ma gaadho dadkani shaqa tagay u shaqeeyo jeegaanta ama la shaqaysta in badan baan ka digaynay hadimooyinka ay qoolayaan in maantana liiaunoo qof batin waxaa mas-uul ka ah kalmadaxweyne kuxigeenka sheegta kii madaxweynaha sheeganayay ilaa kuwa maanta jooga waayo iyagaa dadkooda maalin walba waxay ku kasbayeen tira ayo tayo aysan lahayn

adduunyada hadda tusaalaha aan magaaladan ku noolhay laba boqol oo kun oo qof baa u nool ababoqol oo kun iyo wax yar dheeraadaha ku nool dad toban kun ka yar ayaa codeeya haddii marka la yidhahdo magaalada labada boqol oo kun oo ku nooshahay dadka ku nool waxaa laga soo qaadayaa intii codaysay xaqi iyo xaquuqdii dadkii intii kale xagay maraysaa marka waddan walba marka wuxuu ilaaliyaa taranka iyo tirada dadkiisa ayuu ilaaliyaa iyo xaquuqdooda codbixiyaashuna waa dad gooni oho diiwaankashan awdal marka waxaanu ognahay boqolkiiba sagaashan dadka ku nool gobolka awdal iyo waqooyi galbeed inay nidaamka gooni gooshatada iyo jeegaanta aysan aaminsanayn iddeetanka kuna uu sheegayo anigu waxaa aaminsanaha wayba badan tahayba dadkaasi codeeyay ee eanka kuna waayba badan tahay baa aaminsanaaa anigu inta ka yar baa filaya inay jeegaanta u codaynayaan haddayse dhacday maxaa marka keenay dadkii codaynayay in laga dhigo tiradii gobolka ku nooled waxaa keenay laba arimood waa ko dabagelisyada oo goor waliba aanan ka hadal u hadlin xaqa iyo xaquuqda dadkooga ku qanacsan in mishaarkooda qaataan dadkooga hadiliyaaa xataa shan bool oo qof baa idisocdaysay ku qanacsan war ummaddiinna waa shanoo oo qof diliyaa ku qanacsan kuwaas horta ugu wacan labo waxaa ugu wacan bulshadii iyo koor weyntii dhulkaa de, deganayd de, de oo aanan marnaba ka gilgelinaynin -gil ama aan hore oga gilgelin gaboodfalka iyo cayda iyo bahdilka lagu hayo waayo marka hargeyse laga dhex leeyahay awdal oo laba milyan oo qof ku nool sobaa siddeetan kun oo qof ku nool dee falcelin bay u baahan tahay waxaa jira nin aan jegaanta am, ama siyaasaddeeda ku jirin oo ama macallin oo brofessora wax dhiga أما سياسي جبح أو شقادة كفار يستيع أما ضد يعني برشاء أو مالها جوجو مرح بنان أو إلى شن كر غيم كوج الشرف أو ديدا يا واحد ضد كوج اللغة سمينا يا لغو لغوي يو كوين متشران لبلا أخر مود مركا أي أصبح إن ما أنت مركا ضد كي أنت ترى لك ها أنت يلا ده عدسة لقى سوق روا مركا هذا الكلام يوني كاسي إيه اللي بنقول عشو والراعي هذا الكاسي iayagu ay gadbursi ka badanyihiin aig waxaan rabaa akadinkaga baanaadaa inaa inaaa dlad inaan medmedsu dultaagi doono habraha iyo reeanikaga oo aan mid waliba unkankedaankahadli doono tusaale ahaan awal reerkla yiado sbaysiga awal sida uu ku bilowday aandoon ia hadlo aaskii qofki ugu horeyey ee hogaamiya ee saldanadaas ogmiyaa inuu aha qof gadbursi ioqof a aa ado سلطنتي <سؤال> لورنتي ربين وربينين يرشير دون يرير جديد قاب كيوم كمان يعدي كوا أبتر سلام أيام كهل دونا هدوء الله يلا ويو كعمة حنا لسوي شيء ذي وح بدن بالحيرين لكن ما أنت ربع إن هدو وح كدم بي عن برنامج منه بل إن دت كان الشيء جي التردد اللي هو شيء جي عدي هين قريبا أوجه لي خبر أول بقول كي وشان يعفرتن إني كده بورسيهين خبر جعله بقول كي وشان يعفرتن إني كده بورسيهين

waxaan ka hadli doonna oon sheegi doonnaa eraybixinta isxaaq halkay ka timid boqorkii isxaaq oorla odhan jiray boqorbadeed ama ka talin jiray kun iyo afar boqol iyo labadii meesha loo yaqaana dabarwa ee maanta eritria ku taala ninkii bixiyey iyo somaliyangar iyo samburiyangar markauu soomalida jibiyey ilaa y sacadiin u yimid halkaasi dadkii ka yimid ee maanta halka ku jira ayaan ka warrami doonaa

ama warankii loola jira baade oo aan weli gacanta ka bixin in jegaantu ay saa u qaylyayso haddii warankaa gacanta ka baxana maxaad umalaynaysaa jegantii maanta har iyo hoybu diidan tahay waxay abuurayaan waxyaaba galgacayl iyo jacayl been ah oo sun iyo waabaayo lagu walaaqay ayay abuurayaan ninbaan arkaya meel ku soo qoray maanta qaranku wuxu u baahan yahay in la gargaaro gadabursiyowe maanta maalintii lakala cadgosanayay ma aha maanta maaha maalintii ma wax e lais weydiinayay ee qaranka nala dhisa dhowr iyo soddon sano ayaa qaran la wax lala dhisayey oo mayri loogu xiray oo hantidii magacayga iyo martabadayda lagu soo qaaday hargeysa iyo barbere iyo gabiley iyo meel walba lagu dhisanayy taasi laakiin maantasoo gunaanatay waayo adduunyadu lacagta uu siinayay nidaamka goonugoosatada dee reer kuma siinin reer la yidhaahdo jegaanlan kumuuna siinin lakiin waxa lagu bixinayey asc iyo awdal iyo jegan oo iswadata ayaa caalamku wax ku bixinayey oo mashaariicda lagu bixinayay oo lacagaha dowladda soomaaliya ay ku bixinaysay oo caalamka wax laga soo dawarsado lagu bixinayey lakiin reer laguma bixinin inta reer meel istaagay annagoo reer jeganlan ah ama reer maaa hebel ah ayaa lacagtaasi nalasiinaya laguma bixinin tii baana marka keentay in maanta sidaa lo kibro nikaahadalkiis waxa kamid ahaa rer awdal way kibreen marxildibaan gacasho reer awdel mayna kibrin rehadday kibreen yani maanta sal maysan ahaan lahayn lakiin cidda kibirtay wa cidda wxa aniga xaqiyo xaquuqda aan lahaa inta u sii daayey oo hantida adduunka laga keenaya aan ogolaa ina wax ku dhistaan oo aan lahawal dadkani uba utun iyo xasarado iyo gocasho ay ka soo doogsanayan ay bal hal noolaadaan ewar dadkii aananigu kamo bokor iyo dulcad iyo xarshin dadkii dahdsanaa inta ka soo rarnay aanu magaalaynay oon islawar dadkani waa dad jaara aho waa ehele waa ha noqdaan dadkaasayaa ina kibraan ahayd lakin adigiibaa kibra hargayse iyo barbere iyo burco oo meydadka sida u degsiisan yihiin oo dadki wax lagu kala aasa la laa yahay oo dadkii goobjoogga ainoo sheegayn in dumarka maryahooga inta jeejeexaan xargal laga dhigay oo meydadka bodarwadar loo aasayay dadkii saa idin caawinayey ayay ahayd inay kibraan lakin dadka kibray waa dadka jegaanta maanta ah ee waxaa ku hadlaya ee aana waxba xerinayn oo wa alaale wa maskau dga int aaa runt aaku soo gulaanaddooniahorueegayrnamo xoog u mug weyn eri galabaaanikagasoo indoowaaarabamarainaan ka hadlomd dhalinyarada gadaburseaduiaggqobao iooo dhalinyaroy waad arkaysaan xaqi iyo xaquuqdiini dhowr osoona maqnaa maanta marka aad tiraadeen xaqyagiibaan doonaynaa waxa or iyo qaylo iyo sawaxan iyo guryan iyo gurxan dhacaya waad arkaysaan xaqaagii markaasi iyo noloshaadii iyo dibindaabyada kugu socotay iyo shaqala-aanta iyo badaha aad ku dhammaateen iyo saxaraha ujaahina leefay xaqiinni intaa idinka maqnaa maanta markaad u soo istaagteen waxaaso qaylaa dhacya maxaad u malaynaysaan idinkoo xaquuqdiinna helay maxaad u malaynaysaan idinkoo xaquuqdiinna helay oo gobolkiini maanta gacantiinni uu ku jiro canshuurtiinni wax ku qabsanaya oo mashaariic caalamiga helaya oo dekadihiinna dhistay oo macdintiinniiyo saliidiini la soo baxay oo caalamka yani uu ku dekaynayo dhulkeenna maxaad u malaynaysaan sidee u ekaan lahayden waxaan idinka codsanaya amaanidinku boorinaya inaad u istaagtaan inaad xaquuqdiina dhacsataan inaad xaquuqdiina aad dhacsataan xaquuqdiina waxaad udhacsan kartaan qof waliba inuu maanka iyo garashadiisu inta la foqo uu isweydiiyo war maxaa kaa maqan xaggee ku maqan yihiin sideed wax u qabsan kartaa inaad joojisaan inaad qofkale wax ka sugtaan qof waliba waa uu kula soo hadlay wuuu ku leeyahay yaa noo imanaya yaa wax noo qabanaa war cidd idin wax qabanaysodi imanasa ma jirto nin walba meesha uu joogo ha ka dagaalamo nin <Nimu> walba meesha aad ku taaganta barada taagan tahay adaa iskale meeshaad u tali nin walba meesha aad taaganta ada maanta ninka log hayo jooga iyosayla iyo gable iyowajaale intu dhexaysu joogo war meel walba adiga isaadiga meeshaada ka tali ooma baahnid cid kale keliya waxaad u baahan tahay in aad hesho dad kula aragti oo kula mabaadi oo wax kula qabanayo waynu ku ag joogaana e, ee abr aragtidaasi abuur ha sugin in e, waxi cirka kaaga soo dego

oy fardo maalin socod ku difaacayeen dadkaasi markaa waxay u difaacayen dhulka annaga inaan manfacsanno oomaysan difaacan inaan noqono dad wax loo yeeriya oo dhowhanayaal ah oo meel iska fadhiya oo sidii xayawaankii maalinta koox lagu soo dhexdhaco ian la xiro inna la dilo inna yagta lagu hayo ma ahan waa u diaaana dnanagawanoono abaatan jir baa tahay adiga weyaan ninka la doonayo inuu ummada hogaamiyo hablaha samaroon ee meel walba dunyada dacaladeeda ka jooga waa inaad raggiina gubaabisaan wa inaad raggiina gubaabisaan rag aan haween ka dambayn rag ma noqonayaan waa inaad guubaabisaan hoyooyin baa tihiin hablihiibaa tihiin bhabaryartiibaa tihiin eeddadii baa tahay guubaabi inamadaada haddaad doonayso inaad sharaf ku noolaato raggaaga guubaabi taasaa looga baahan ya hablaha samaroonna gulaanadkii waxaan kusoo gulaanadayawaxaa la jooga xilligii nin walba uu taladiisa loo aayi lahaa lama joogo maanta xili dadka lakala furfuro beelbeel iyo xaafad xaafad loo kala qaadqaado annagaa reer hebel ahoo anagaa kan saddexdan xisbi iyo wixii yimaadaba weli waa hal reer dadka ku mousanaabayow somalilan wax la yidhaahdaa jira waxaan halkan oga sheegayaa qof kasta oo maamulka gooniy goosatada aamisan qof kasta oo maamulka gooniyo goosatada waxla doonayo

inay yuusaan inay hoos eegaan inay dibnaha ruugaan waa wax la gaarsiiyey marka habeen marka uu gabol u dhacaba jeganta ama waa u baryaba ummadda gadabursi waxbaa kasii dhacaya waa inaad marka fahanto inta aad daluunta aadan tegin ama inta aadan jarka ka dhacin war goobinimo iyo sharaf dunidan duseedu ku noolow adoo sharaf iyo cisilana dhimo laakin haddaad adduunka adoon ku noqoto akirana addoonbaad ku noqon waa hubaal ninka sharafta iyo cisiga iyo islaamnimada

wadaaddada gadafbursi ee goboladaasi camira ee meel walba jooga waxaan u sheegayaa inay ummaddooda wax u sheegaan inay hoos u hadalka ay joojiyaan oo ay ummaddooda faraan inay sharaftooda ilaashadaan war ninka raashin dhacy loo keenayo ninka habeeni maalin dragiska hargeysa looga keenayo war ninka maalin walba yacni fusuqa iyo waxyaabaha xun loo soo waaridayo wadaadada maxaa gu aaminsan yihiin maxaad oga hadlilaadihiin ummaddani dalkani waa awdal waa dhulkii culimada awdal waa dhulkii culimada culumada dhulkoogii ee sharafta lahaa ee inta ingiriis iyo faransiis iyo an xabashi hor taagnaa ee aan weligood kaniisad laga dhisin oo muhmaarad laga fulin maxaa maanta keenay in intasodragis ah oo balaaya ah oo hosaasin ah oo maskax goron ah in dadkiini lagu wado oad oga hadilaadihiin dhalandoorin ayaa dadkini lagu wadaa waxaan kusoo gunaanadaya bulshe marka la doonayo in la dilo oo la baabiyo aduunka laga saaro waxaa laga qabsadaa dhalinyarta dhalin yarta waxaa laga dilaa garaadka iyo garashada waxaa lagu sameeyaa balweyn waa la balweeyaa drugskabarajadka iyo balaayada iyo mukadaraadka iyo kamriga ayaa saa loogu soo farakaa dhalinyaro waxaa soo kacaanta marka wada sakraansan oo wada yan jinaacaysan dhalinyaradaas maxay ka tagaan waxay ka tagaan el bay ka tagaan kuwa ku xigana kuwaasa roonbaalu noqonayo warwadaadada waxaan ka codsanayaa awdal buuxde ee masaajida camira in aad dadkiina no wi istaagtaan oo aad dadkiina aad kala hadashaan xumaanta looga soo waaridayo hargeysa ay e koway ka tahay kalaqaybinta bulshada in dadka kabyaalad lagu kala qaybiyo in dadka isir lagu kala qaybiyo iwaayo diintu ma ogolo in, in midnimada la dhantaalo midnimada gadabursi waxaa laga dhantaalayaa waa nidaamka jeegaanta iyo hargeysa naad kala hadahaan waa inaad u sheegtaan dadkan midnimadooda inay xoog tahay intaas ayaan barnaamijkeenna ku soo afmeraya inshaallah saan horu ballanqaaday barnaamige inta ka mugweyn <laughs> berri hadduu alla yihaahdo ayaad halkan kala socon doontaan iidam alle waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabad